calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada sabti ah qodob xasaasi ah ino soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah shirki u dhaxay maamul goboleedada iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo goor dhaweyd si rasmi ah u furmay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo oo uu eegnin musharaxi ayaa ka qayb galay isla markaasina gabi ahaan ciidamadiisa laga reebay AMISOM oo ammaanka guud la wareegtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah ugu furmay shirkii gaarka ah ee u dhaxeeyay madaxda maamul goboleedida iyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay gobolka Banaadir kaas oo hor dhac u ah shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka 2020-ka shirkani oo albaabada ay u xiran yihiin ayaa goor dhow si rasmi ah ugu bilowday teendhada afisyona waxaana goob joog ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda dawlad goboleedida shantooda oo ay qayb ka yihiin Axmed Madobe Dani oo ay tahay inay markii ugu horeysay la fadhiistaan dawladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii Muqdisho ay soo gaareen wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dube ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay shirka wuxuuna tilmaamay inuu furmay shirkaasi isagoo intaasi raaciyay inay rajo wanaagsan ka qabaan in shirka uu guuleysan doono caqabadaha wuxuu ka imaanayaa meelaha qaar waxa aan rajaynaynaa in isfaham loo guuri doono si hawsha si wanaagsan ay u dhacdo waxaan rajaynaynaa in shirka uu guuleysto oo uu dhaco isu tanaasul shacabka waxaan leenahay u soo duceeya shirka ayuu yidhi Master Dube dhanka kale beesha caalamka oo garwadeen ka ah dadaalada socda ayaa soo qaban qaabisay shirkani waxaana diiradda lagu saarayaa ajandaha shirka u dhexeeya dowladda federaalka dowlad goboleedida iyo gobolka Banaadir kaas oo looga arinsanayo doorashada dalka sidoo kale waxaa kulankani lagu soo qaadayaa xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubaland ammaanka goobta uu shirku ka dhacay ayaa waxaa sugaya ciidamada ka tirsan kuwa nabad ilaalinta midowga Afrika ee Soomaaliya joogay AMISOM si buuxda ayay ammaanka ula wareegeen farmaajo wax dhaqdhaqaaq ma samayn karo si kastaba shirkani ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah isla markaasina la isku mari la yahay hannaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka ee 2020-ka si kastaba ha ahaatee isfaham saddex qodob ah oo laga gaaray habka loo sugayo amniga shirka afisyona isla markaasina madoobe ayaa ku guuleystay ciidamadii qalqalgelinta u joogay ama la socday farmaajo in bannaanka laga geeyay teendhada afisyona waxaa heshiis laga gaaray doodii ka taagneyd qaabka loo sugayo amniga shirka maanta uu ka socdo gudaha afisyona ee u dhexeeya madaxda dawladda federaalka dowlad goboleedida wararkii ugu dambeeyay ee na soo gaaray ayaa sheegaya kadib kulan ay saraakiisha AMISOM iyo qaramada midoob u qaabilsan sugitaanka amniga la yeesheen saraakiisha amniga filla Soomaaliya iyo kuwa Jubaland iyo Puntland la isku raacay in dhammaan ciidamada Soomaaliya ay bannaanka ka joogaan isla markaasina ciidamada AMISOM si buuxda ula wareegeen halkaasi wararka ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo uu ogolaaday inuu teendhada ka saaro ciidamadii uu horey u geeyay iyada oo amniga guud ay la wareegeen ciidamada AMISOM kulankii ugu dambeeyay ee xalay yeesheen guddiga amni oo ka socday shanta maamul goboleed filla Soomaaliya AMISOM ayaa waxaa lagu go'aamiyay qodobadan koow in hoolka shirka teendhada afisyona si buuxda ula wareegaan AMISOM lagana saaro dhammaan ciidamada hubaysan ee Soomaalida ay si gaar ahna laga saaro ciidankii ay horey u geysay filla Soomaaliya laba in gudaha teendhada aan lala geli karin wax askar hubaysan oo wata hubka muuqda sidoo kalena madaxda oo ay ku jiraan kuwa dawladda federaalka ay ciidanka uga tagaan bannaanka hore ee teendhada afisyona saddex in madaxda loo ogol yahay inay teendhada la galaan ciidamada ilaalada gaarka ah ama loo yaqaano VIP-da oo ah kuwa dhar cad ahay oo hubkooda uusan muuqan lana xadido tiradooda arintan ayaa timid iyada oo madaxda Puntland iyo Jubaland ay sheegeen inay ka aamin baheen farmaajo wixii ka dambeeyay markii ciidamada dawladda ay hoteelka Maayida ku weerareen madaxweynayaashii hore ee dalka 19kii Febraayo iyaga oo sidoo kalena rasaas hubiyay shacab nabdoon u banaan baxayay iyo musharaxiin iyo sidoo kale xildhibaano si kastaba ha ahaatee farmaajo oo musharax isla markaasina beesha caalamka gurjoogta ka tahay ayaa shirka dhex fadhiyo wajigiisa oo aad u bedelan dhinaca kale AMISOM oo dad shacab ahay ku dishay isgoys ku yaalla magaalada Muqdisho mid ka mid ahi kolonyada gaadiidka ahi oo ay leeyihiin ciidamada ka tirsan AMISOM ayaa mooto bajaaj waxa uu ku jiray isgoyska howlwadaag ee gobolka Banaadir waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh qof ku sugan isgoyska howlwadaag ayaa warbaahinta u sheegay in laba haween ahi oo saarnaa mooto bajaajka ay geeriyoodeen halka wadihii mooto bajaajka uu soo gaaray dhaawac culus kaasi oo loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada
ciidamada booliska ayaa ku sugan isgoyska howlwadaag ay isku dayeen inay ciliyaan gaadiidka Amisom ee dhibaatada geystay balse ay si awood leh halkaas uga baxsadeen. Hase ahaatee lama ogo waxa ay ka yeeli doonaan booliska Soomaaliya u jeeda markii la dilay haweenkaasi Soomaaliyeed. Ma aha markii ugu horreysay oo dad shacab sidaan oo kale u dardaraan mar kasta ayay dhacda, isla markaasina ay ka sii socdaan cid ka hadashaana ay jiri waysa. Shacabka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay shacabka hoos joogaane wax ay ka waayaan cadaalad ahi. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo oo dacwad xasaasi ah laga gudbiyey gal dacwadeed ka dhan ah farmaajo iyo ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya oo la gudbiyey iyo dadkii u doodi lahaa ama qareenadii oo gacanta ku dhigay. Xildhibaan hore Xasan Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in la gudbiyey dacwad ka dhan ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo xasuuq oo ka geystay 18-kii Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay xildhibaanka inay soo gabagabeeyeen dhammaan eedeymihii ku saabsanaa doorashada Koonfur Galbeed ee 2018-kii oo dad shacab ahay ay ku dhinteen iyadoo la xiray Mukhtar Roobo oo ka mid ahaa musharaxiinta mucaaradka. Farmaajii ciidamo Itoobiyaan ayaa xasuuq ba'an halkaasiga geystay si uu halkaasi lafta gareen u saaro. Hase ahaatee dacwadaasi oo cadeymaheeda wadata ayaa la gudbiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in qareenada ay ka gudoomeen gal dacwadeed loo haysto Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ciidamada Itoobiya ee hoos yimaada Amisom kuwaasi oo Itoobiyaan ahi. Waxa uu yidhi alla mahadii xog ururin dheer kadib waxaa soo gabagaboobay dhammaan eedeymihii ku saabsanaa weerarkii Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday 2018-kii qareenadii waa naga gudoomeen gal dacwadeed loo haysto Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Sektar 3 Amisom kuwaasi oo xasuuq ba'an ka geystay una geystay 15 shacab ah oo dibadbax ka dhigay fagaaraha doorashada. Taasi oo ku soo baxay lafta gareen ayuu yiri xildhibaanka. 15 qof oo shacab ahay ayaa ku dhintay doorashada maamulkaasi iyadoo tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana arrintaasi si weyn dowladda ugu dhaleeceeyey wakiilada qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom oo markii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka ka ceyrisay. Ninkaasna markhaati weyn ayuu yahay. Xildhibaan Xasan ma uusan sheegin halka uu dacwadda u gudbiyey iyo xilli ay bilaabanayso, balse waxaa markhaati madoonta ahi in eedeemo waaweyn lagu hayo farmaajo oo sidaan oo kale galmudug doorasho qoor-qoor ku laayay askar ahlu sunna ahi, isla markaasina dhammaan haddii lagu eedeeyo lagu qaadi karo maadaama iminka uu xil haynin oo xilkii ka dhammaaday. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka oo ka awood badnaa ayaa iminka markii labaad maxkamad la soo saarayaa. Farmaajo oo daciif isla markaasina wax badan xasuuqay miyaa loo daahayaa? Farmaajo tiirka dacwadda ayuu saaran yahay, xasuuq ba'an iyo caddayn badan ayaa loo hayaa, raggaasi ayaa iminka ku dhiiraday. Dhinaca kale, qodobada ugu adag ee horyaala shirka maanta Afisyoni ka furmaya farmaajo iyo dani oo si weyn isku wajahaya. Waxaa maanta markii ugu horreysay shirka foolka fool ahi isugu imaanaya madaxweynaha xilka sii haya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Jubbaland Axmed Madoobe. Shirkana waa ay soo qaban qaabisay beesha caalamka oo ay goobjoog ka yihiin wakiilo ka socda ayaa ka dhacaya xarunta Afisyoni magaalada Muqdisho, waxaana amniga sugaya ciidamada Amisom iyadoo mas'uul kasta uu wadan doono ilaalada gaarka u ahay. Shirkani oo lagu sheegay inuu hordhac u yahay shirka weyn ee la isku khilaafay ayaa la ogolaysiiyey labada dhinac, waxaana ka qayb galaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo halkaasi wax bilaa darajo ah ku tagaya. Qodobada ugu waaweyn oo la isku haysta ayaa waxaa ka mid ah miiska saaran cidda gudoomineysa shirka wadatashiga weyn ee soo socda, cidda ka qayb galaysa shirkaasi waxaana ay ku doodayaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Cabdi Xaanshi iyo midowga musharaxiinta inay ka soo qayb galaan qoraalka xilliga kala guurka ahi oo laga rabo farmaajo inuu qoro shirkaasi ka hor uuna saxiixo amniga doorashada, dammaanad qaadka fulinta heshiiska doorashada iyo dhacdooyinkii 19-kii Febraayo. Qodobadaasi ayaa subaxani miiska saaran. Farmaajo miiska ayuu ku qalan yahay haddii uu diido oo uu ka soo dhaqaaqo beesha caalamka oo halkaasi goobjoog u ah waxay si sax u xaqiijinaysaa farmaajo inuu dulmilow yahay, isla markaasina uu diidan yahay in ay doorasho dalka ka dhacdo. Qaar ka mid ah qodobadaasi waxaa dib loogu dhigi karaa shirka weyn marka la isku waafaqo, laakiin waxaa meesha ka baxay is-aaminkii madaxda Soomaalida iyadoo farmaajo loo arko nin doonaya inuu qabto doorasho uu isugu isku diyaarsaday isla markaasina boob ah oo kaliya isku soo baxo. Joogitaanka wakiilada beesha caalamka ayaa shirka maanta waji cusub u yeelaysa iyo miisaan, waxaana madaxda Soomaalida saaran culays weyn oo ku qasbi kara inay la yimaadaan tanaasul culus.
dhinaca kale dowladda soomaaliya oo shaacisay wakhtiga dib loo furayo bixinta baasaboorka soomaaliya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha soomaaliya ayaa shaacisay in ay dib u bilaabi doonto bixinta baasaboorka oo muddo aan la bixin sababa la xiriira cudurka caabuqa 19 hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha soomaaliya ayaa muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa ku wargelisay in maalinta axadda ah ee taariikhdu ku beegan tahay 4/2020 dib loo bilaabi doono howlihii bixinta baasaboorka hay-adda socdaalka iyo jinsiyada ayaa tilmaamtay in xarun kasta oo baasaboorka laga bixiyo ay qaabili doonto kala bar tiradii hore loogu qaabili jiray 50% hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in qof kasta oo imaanaya xarunta hay-adda uu mar kasta soo xirto af xirasho isla markaasina uu ilaaliyo nadaafadda masaafada kala fogaanshaha ah uuna ku ekaado barta loo calaameeyo ama uu taagan yahay waxay sidoo kale sheegtay in xarumaha hay-adda uu soo geli karo oo keliya qofka adeega loo sameynayo isla markaasina carruurta waayeelka dadka baahiyada gaarka qaba iyo dadka xanuunsan loo oggolaan doono tiro xaddidan